السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنت وعنا ونكسن دوضي الإذن هانتين بمالو البدوك تيان كسور دوا دوار وحي دلك يدي بدا بناك سوقاري همين كان يعاوى قضو بدا واركي قدر كرنا وحكا بدا تدوات كي قراني الناس نوجينتو هو يدا يا سي رسمية لوغو دقاتي قريدا ومضا waraadka calaamkana xaalad adag ayaa kala dhaxteegan garsoorka dalka Talyaani iyo wasiir kariima gudaha Talyaaniga Matteo Salvini bismillaahirrahmaanirrahiim kuwaas waxay hayeen qodobada warkayga oo doorkaran haatan isiga oo dhan bismillaahirrahmaanirrahiim guriga umada ayaa waxa uu marti galiyay munaasibada dhaqaajinta todobaadka qaran ee naasnuujinta hooyada iyadoo hadaba uu hormuud ka yahay wasiirka caafimaadka mudane maxamed warsama diiri ayaa waxa munaasibada dhaqaajinta ka soo qayb galay wasiirada haweenka iyo qoyska marwo muumin xamed xasan gudoomiye kuxigeenka UNFD marwo xasan xamed bilil wakiilka hay'adda UNICEF melva johnson iyo wakiilka hay'adda pam munaasibadaasi ayaa waxay isku keentay dhammaan xirfadlayaasha caafimaadka iyo waxyaha iskaashiyay ee wasaaradda caafimaadka munaasibadaasi ayaa waxaa daba lagu soo bandhigay majaajilo ka hadlaya mas-uuliyadda waalidada iyada oo ka soo qayb galayaasha munaasibadaasi loo sii daayay warbixinyadu ka hadlaysa naasnuujinta hooyada waxaana intaasi kadib ay la socdeen bandhiga dr timiro aadan cokiye oo si qoto dheer uga hadashay nafaqadarida iyo weliba naasnuujinta dhankooda wakiilada hay-adda unicef iyo pam ayaa waxay xuseen hore u socodka arrinkani dalkeenu ka gaadhay haddaba wasiiradda haweenka iyo qoyska amar muumin xamed xasan ayaa waxay iyadana xustay in su-aasha ku saabsan naasnuujinta hooyadu ay tahay mid bartamaha ugu jirta siyaasadda xukuumadda ee dhanka horumarinta haweenka iyadoo weliba qayb ka abay jiri aragtida siyaasadeed ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar giile munaasibadaasi ayaa ahayd mid sida rasmiga ah lagu dhaqaajiyey howlgallada horumarneed ee ku saabsan naasnuujinta hooyada oo ay maalmarin doonto waaxda caafimaadku qaabilsan arrinkaasi iyo weliba hay-adda unicef wakiilka hay-adda unicef oo munaasibadaasi ka hadashay ayaa waxa ay tilmaamtay in ay diyaar u yihiin in wasaaradda caafimaadku ay arrinkani kala shaqeeyaan L'allaitement maternel donne à tous les enfants le meilleur départ dans la vie. Caanaha naasnuujinta hooyadu waxay lagama maarmaan u yihiin caruurta. Ilmaha hela naasnuujin waxa uu ka quwad badan yahay kuwa aan helin. Caanaha naaska hooyadu waa unka ugu horeeya ee gala caloosha ilmaha. Waxaa ku jira difaac xoojiya difaaca jirka caruurta. gees kale hooyada ayaa waxay naasnuujintu ka baajisaa xanuunada qaar sida kaanserka iyo xanuuno kale oo fara badan dhankeeda wasiiradda haweenka iyo qoyska marwo muumin axmed xasan ayaa waxa ay tilmaamtay in naasnuujintu ay tahay barnaamijka ay awlowyadda koowaad siiso wasiiradda haweenka iyadoo weliba ay jiri ambaba ay raacisay intaasi in xukuumadduna ay dadaal dheeraada gelisay arrinkan barnaamijkani naasnuujinta hooyada waxaana hadaladeedii noo soo turjuntay wariye makacabdi Je pense que le médecin qui nous a fait la présentation a pu dire combien il est important et quelle est l'importance qu'il faut donner à l'allaitement maternel. waxa dhameeyay hadalka dhakhaatiirta oo sheegay waxa muhiimka ah ahamiyadda ah naasnuujinta ubadka waana kuwa ku haboon in ay ka hadlaan dhammaan faa'iidada ku jirta in ubadku helaan naasnuujin wanaagsan waxayna tilmaameen tallaabooyinka ay ka heli karaan ubadku naasnuujinta iyaga oo si weyn uga hadlay kaalinta ubadka iyo hooyada waxayna ku tilmaameen naasnuujintu in ay tahay tallaabo nafaqeyn ah iyada oo weliba ay jirto dhaqamadeedeena kale oo waalidku yiraah in ay ku filnayn ubadka caanaha hooyada oo u baahan yahay ilmuhu cunno kale si ilmahaasi uu wanaagsanaado oo korsintiisu balse waxa ay cadeeyeen dhakhaatiirtu bay tiri in naasnuujintu oo keliya ay ku filan tahay ilmaha ilaa muddo taasina ay tahay mid caafimaadkiisa ku wanaagsan ugu dambeyn waxay sheegtay wasiiradu in ilmuhu u baahan yahay la socodka caafimaadkiisa cunnadiisa iyo galgacaylo iyo jacaylo badan uu ka helo waalidka waxaana ka dhasha hooyada oo si wanaagsan u naasnuujisa ilmaha xidhiidh adag iyo kobac wanaagsan ugu dambeyn wasiirka caafimaadka mudane maxamed warsama diiri oo munaasibadaasi ka hadlay ayaa waxa uu codsaday howlgalka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada si arrinkani looga gungaado islamar ahaantan horumar looga gaadho waxaana wili maanta waa maalin weyn waa maalin laga hadlaya naasnuujinta
ناس نوجين تاني تانا نكو وزارة دات عافمات وأي قيمة وين بسين سيدا دوكتهين قيمة عروس وين إيو بريزون دلاغ بيبليك حاجي إسماعيل عمر قيلي أوسيي وحا دوكتهين نفكر كي إيو محايا هاي ذكريكي صباحي لح بلاد أيا هو يدلسيي وكونجيا العك تيدا حافظكو قادنسو وحلوسيي ان وحل درامي كره ويان وحل اوغادي اديودن اوغتahay انكنا ان ادان نيدانو سيداي ولاشي مؤمن عايشتاي ان افريق وحانahay ودنكي او هوريهي اي لخ بروسي ديننا ما غاديو وفدليغا بريزونغينا حاجي اسماعيل مرغيلي وحلوسينا وحا ويان وحل اوغادي ناس نوجينتو inay ku leedahay qiimo weyn amba macuulays weyn kurista ilmaha yar kurista ilmaha yar kolka laga hadlayo uu naaxay uu fiican yahay se porte bien uu bodbodaya laakiin marka laga hadlayo madaxiisana ilmaha yar madaxiisu soo koro waxa uu baahan yahay caanaha hooyadii inuu ugu yaraan 6 bilood cabo anigu waxaan society civil ka mashaar ugu yaraya aan ku waaninaya nadaal xooga geliya dowladdu ni garab joogtaa prisonka kii hore ni garab joogaan lix bilood baan nisiyay caruurta naaska loo ogaada sidaan isku ogaana assalaamu alaykum iyadoo ay la xiriirto unta dubaadka qaranay naas nuujinta hooyada ayaa waxa uu wasiirka caafimaadka mudane maxamed warsamo deeriye iyo wasiirada haweenkii qoyska marwo umumina xamed xasan ay gaareen xarunta ay ku jiraan hooyooyinka oo musha ee dhaqtarka sheekhu si ay ugu qaybiyaan qalab cusub hooyooyinka halkaasi ku sugan waxana xubnaha xukuumadda socdaalkaasi ee shaqo ku weelinay wakiilada ayada qaramada midoobay u fadhiya Djibouti ee kala UNICEF iyo PAM barnaamijkani qayb inta qalab kari oo ay kamid yihiin dhar cusub oo turaxdo iyo waxyaabo kale ayaa ah mid si socon doona todobaadkan oo dhan isla mar ahaantaan gaari doona hooyooyinka oo musha ee dhamaan dalka oo dhan hadda wasiirka ayaa intii wax halkaasii ku suunaa booqday hooyooyinka oo musha isla mar ahaantaan gacanta kaga riday qalabkan iyo cusub iyadoo waliba gudoonsiinta agabkan cusub ay qayb ka yihiin todobaadka qaran ee naas nuujinta hooyada xujashteri Djibouti ayaa sanadkani si wanaagsan u gutay waajibaadkii xashka iyada oo gudiga bixsaduna ay hirgeliyeen dadaal waliba si ay xujashteri Djibouti si wanaagsan u soo gutaan waajibaadka diiniga ee xashka hadaba waa kan Sheikh Waliye oo isagu tan iyo xilliga xashka u bilaabay boqortooyada Saudi Arabia gaarana xashka ku suuna isla mar ahaantaana noo soo gudbinay hadba halka ay taageen xujashteri Djibouti waa kan markaa hadaba Sheikh Waliye oo isagu warbixinadii u dambeeyay xashka noo soo gudbinay iyaga oo maanta ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee xujeeyda reer Djibouti ay joogeen mina ayaa run ahaantii ay ahayd maalmo markaasii ku dheehan shucuur iyo dhikr iyo duco sawirada aad arkaysaan ayaad ka arkaysaan xujeeyda reer Djibouti oo kamid xujeeyda caalamka Islaamka oo dhan oo markaasii socda mina dhixdeeda iyaga oo markaasii u sii socda xagga iyo dhagax tuurka oo loo yaqaan Jamarat jamaraadka ayaa kamid waajib waajibaadka xashka halkaasii ay darkaysaan sawiradaasi xujeeyda reer Djibouti iyo xujeeyda caalamka qayb ka tirsan oo u sii socda xagga iyo tuuritaanka jamaraadka waxa hor socda horjoogayaasha qaybta bicsada oo caalamka u sii dhaa taaso markaasii markasaba u haadinaysa amba ugu gacan haadinaysa sayna xujeeydu u kala lumin iyagoo u sii socda xagga iyo dhagax tuurka dagaxtuurka ayaa ah meesha markaasii lagano maalinta u horeysay ciidda meel qurahaata ayaa lagana markaasii oo la yiraahdo Jamratul Aqabatul Kubra taasi oo la tuuro todoba dhagax maalinta labaad iyo maalinta saddexaad oo xashka ka tirsan ayaa markastaba la tuuraa iyadoo markaasii maalmaha loo yaqaan ayaa mutashriiq saddex meelood oo markaasii kamida meelaha lagano sawirada aad arkaysaan ayaa arkaysaan jamradii ugu horeysay ee Jamratul Aqabatul Wusta oo xujeeydu ay ganayaan iyagoo ku dayanaya sunnihii Nabi Ibrahim (alayhi salaatu wasalaam) isagoo ooganaya shaytaankii dooni markaasii inuu waswaasiyo markii Ilaahay amray in kiisa Ismaaciil (alayhi salaatu wasalaam) (alayhima salaatu wasalaam) markaasii inuu markaasii ku joojiyo amarka Ilaahay xujeeydu marka ay tuuraan jamrada koobaad ayay lugaynayaan iyaga oo markaasi doonanaya dhagax tuurka labaad ee loo yaqaan Jamratul Aqabatul Wusta halkaasii oo ay ku tuurayaan
todoba dhagax markasta oo markaasi ay ganaan dhagaxdaasi ayay markaasi inta kale ayna gaarin ayay halkaasi ku duceysanayaan iyaga oo qiblada u sii jeeda marka ay talabaad ay dhameeyaan todoba dhagax ay ku tuuraan ayay xujeeyda u sii dhaafi doonaan inay tuuraan jimrada ugu dambeysa ee la yiraahdo jimratul aqabatul kubra halkaasi duceeyna shirin waxaad arkaysaan xujeeyda oo hadda ku laamaya meelahi ay ka deganaayeen mina halkaasoo dhun ahaantii loogu diyaariyay qado oo dhinacyada markaasi kala gedisan ee bicisaadka amba wufuudda bicisaadka amba waddankasta markaasi loogu diyaariyey mas-uuliyiintii ka tirsanaa xagga qadaytiinta amba xagga cuntada in markaasi loo toofiiriyo amba la siiyo xujeeyda wixii loogu talagalay ee ka tirsanaa raashin ada yu masiihi ay sheekh waliye hadii aan ku socono qodobada kale warka ay caawa safaarada hindiya ay jabuuti ay ku leedahay ayaa waxay maanta qabatay munaasabad ciidda qaranimo ee dalka hindiya waxaana danjira hindiya u fadhiyay jabuuti ashok kumar uu qaban qaabiyay munaasabada wada kulmisay muwaadiniinta hindiya ku sugan jabuuti munaasabadaasi ayaa waxaa laga qaaday heesaha wadaniga ee hindiya iyada oo waliba halkaasii laga tumay astaanta music caalamka hindiya 15ka uut 1974kii ayaa kadib halgan dheer oo gobolnimadoon ah oo uu hormuudka ahaa gandhi ay hindiya noqotay dal madax bannaan waxaana sidaasi dhashay laba dowladood oo kala ah hindiya iyo pakistan waxaana sidaasi maalinkani uu noqday maalin ciidda qaranimo ahna maalin la fadhiyo haddaba xuskaasi awgii ayaa waxaa munaasabado lagu qabtaa magaalooyinka waaweyn iyada oo lagu sameeyo socod military xaflado orodo fudfudud iyo waliba munaasabado kulo kala duwan iyadoo ay hormuud ka tahay xogeynta dowladda dhalinta iyo ciyaaraha ayaa waxaa kusimaha briefiga gobolka carta fuusi axmed casuubi uu dhaqaajiyay cadadkii 26aad ee tartanka kubadda cagta ee xagaaga waxaana u joogay gudoomiye ku-xigeenka maamul goboleedka marwo filsan xasan iyo madaxa ciidanka howlgalka degdega ee gobolka carta colonel ibraahim cali iyo waliba gaasimaha dhaqtar goboleedka axmed cabdu wariyalkani waa mid sanad waliba la qaban qaabiyo ayaa ah midka kaalin door ah kaga jira la dagaalanka iyo ka hortaga anshaxumada waana tartan xoojiya wada jirka bulsho maadaama uu yahay tartan wada kulmiya dhalinyarada ciyaartooyda ah kooxaha tartankaasi ku tartamaya ayaa hadaba kala ah carta a carta b weeca rarkow cco jebel cush makatan mukarama iyo maneesan waxaana ciyaarta furitaanka tartankaasi ay maalinkii shalay dhex martay kooxda carta b iyo kooxda ciidamada qalabka sida iraarkow waxaana usoo daawashay tagay daawadayaal aada u tiro badan haddaba labada kooxood ayaa waxay soo bandhigeen ciyaar aada u qurux badan waxaana kooxda raarkow ee ciidamada qalabka sida ay ku horreeyeen dhanka goolasha waxaana ciyaarta ay wateen haafkii koowaad iyaga oo dhaliyey laba gool balse kooxda carta b ayaa waxa ay soo barajeysay haafkii labaad iyagoo sidaasi ku dhaliyey labadii gool ee kooxda ciidamada qalabka sida ay kaga horreeyeen waxaana ciyaartu ay ku dhammaatay laba gool iyo laba iyada oo weliba ciyaaraha xiga malinka bertole la ciyaari doono baradka caalamkana sidaan bilowgiiba qodobada warka kusoo sheegay garsoorka dalka talyaaniga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka talyaaniga ayay kala dhex taagan tahay xaalad adag kadib xilligii wasiirka arrimaha gudaha ee dalka talyaaniga matteo salvini uu soo saaray qaraar isagu diidaya in dadka muhaajiriinta ama dadka socdaalka ee ku sugan badweynta hindiya ay soo galaan xeebaha dalka talyaaniga haddaba dadkaasoo tiradoodu ay gaadhaysay 150 qof ayaa iyagu toddobaadyadanba ku jiray badaha dalka talyaaniga balse wasiirka arrimaha gudaha ayaa isagu si guud ahaanba uga mamnuucay inay kusoo xidhaan xeebaha dalka talyaaniga haddaba wadaxaajood dheer iyo dadaal ballaadhan kadib ayaa waxaa kooxaha samafalka ay ku guulaysteen inay qanciyaan garsoorka dalka talyaaniga haddaba garsoorka dalka talyaaniga ayaa isagu maanta ogolaaday in dadkaasi laga soo samata bixiyo badaha islamar ahaantaana doontaasi wada ay kusoo xidhan karto xeebaha dalka talyaaniga haddaba ogolaashaasi ayaa noqday mid si cad uga soo horjeestay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka talyaaniga isagoo weliba sheegay in maalmaha soo socda uu soo saari doono sharci kale oo cusub oo isagu mar kale ka mamnuucaya dadka socdaalku inay kusoo xidhaan xeebaha dalka talyaaniga dawadeel qodobkaas akhbaaraadka caalamka yaynu warkayga habeenimo kusoo afmeerinaa warkan warka xiga intaynu isugu iman doono waxaynu idinku dhaafinaa habeen wacan wanaagsan iyo weliba jimco mubaaraka.